مناسبة وهي ميديا كوكا لنشبينيين أرضي معهد كشافي كواسو برتي كالكالية وحين هايين تدبات يزيد أرض معمولها معهد كشافي يوسف أحمد عبد القادر أي شرحات كبحيي أرضي كوكا لنشبينيين مع معهد كا سوق الوهار المفر أحسنها هي أرضي بغانا ما أنت قلت شبيني سوى حقا ففردها ومن ذا دروت رميسي إلى يوم كتر سيئي أرضي دموها كبرتا هي معهد كا أدي أعلى ميدويفس كا هي نيرسين كا هي فرمكولاتي كا لو صدحها سلفها إذا كنت جيران يغيب تلبروتوري تاسمه وفرحان قلن إيسا يغيب محالي يدارك أدودان حالك كاسي وضع وحبرا شغنا مرنا مالتو وكنا ما قولي يري قلن إيا داتكو وحي كعران شغالة فولنتيرك فولنتيرك وحالي يا رضاتكو وحي واركانين إتهاي دي وح إيوه سوما وقف دادو سنعاق عادر إنو الشقيين وحي واركا داتكو إيب لكن إيب ما فولنتيركو وبرشو وحباتكو برانا إيسا داتكاكو برانا إيا سوما هداد ما انت هلي كرتين إسبيتال MCH meel kasta farmashi gaar loo leeyahay oo ku ogol inaad aqoontaada kor u sii wadato inaad tagtid wax ka baratid kor u qaadid aqoontaada waqti yar aasiisid iyadana waxa weeye waa wax muhiim ah oo adigana ku anfacaya bari waxa la yeelay meesha ka shaqeynaya inaad u ka shaqo fiilaatid oo isay ugu badan sooma sababtu waa in lagu barto iyadana waa wax weyn ardayda ka qalajisay macaska ayaa la siiyay kuwii kaalmaha sare ka galay abaalmarin ay muujisteen anigu waa baan faraxsanahay in aanu ahay ardayda gudoomiyaha macadka shaafi sidoo kale aad baan faraxsanahay in aan laba kulliyo macadka ka wado kulliyada shaybaarka iyo kulliyada neelsinka amaalsa dhexdan kalkaalisyaasha waxaan u malaynayaa inay tahay dafcadii toddobaad sidoo kale anigu waxaan u malaynayaa dafcado hore kama qayb galinay dafcadii ugu horreysay inay tahay aan ka qayb galo macadka shaafi sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ardayda caawa qalinjibiniisa in xafladooda kasoo qayb galay dabada qalinjibinta waxaa ka qayb galay maamulka macadka shaafi waalidiin dhakhaatiir iyo marti sharaf kala duwan waxaan idinkula dardaarmayaa ardayay meesha ammaanta joogtaan waa meesha ugu wanaagsan waa albaabka laga galo cisbitaalada ama goobaha caafimaadka runtii qof aan soo marin neersinka umad gudbo dhakhtar ugu dambeyntiina maamulaha qaybta garowe macadka shaafi ayaa munaasabada soo xiray waxaan halkan rabaan aan u hambalyeeyo guud ahaan ardayda qalin jabinaysa iyaga iyo waalidiintood in aan halkan uga hambalyeeyo hambalyo macadka shaafi waxa uu xarumo ku leeyahay deegaanada kala duwan ee puntland wuxuu ku leeyahay saddex xarumood xarunta dhahar xarunta buurtinle iyo xarunta garoowe oo ah halkii lagu aasaasay macadka caafimaadka ee shaafi macadku waxa uu bixiyaa koorsooyin kala duwan oo iskugu jira heerarka diblomada oo laba sano iyo hal sano iskugu jira sidoo kale wuxuu bixiyaa qaybta koorsooyinka gaagaaban koorsooyinka uu bixiyo macadku waxaa ka mid ah diploma nursing diploma pharmacy diploma midwifery qaybaha gaagaabana uu bixiyo koorsooyinka gaagaaban waxaa ka mid ah koorsooyinka loo yaqaano auxiliary nursing oo lix bilood ah oo ah koorso ay caawa dhammeeyeen ardaydan hortiina joogta sidoo kale waxaa jira koorsada medical laboratory oo iyadna lix bilood ah oo hadda ardaydii u horreeya ay dhigtaan waxaa jira sidoo kale macadku bixiyaa diploma pharmacy sidoo kale luqadda ingiriishka oo ardayda waxa weeye kala duwan ee caafimaadka barta iyo kuwa maranba uu macadku waxa weeye ku dhiso oo ay dhigtaan shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiileed in ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guuleysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 ka Mareykanka ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeega eDahab